waxa uu ahaa gunaanad ka tartan ciyaarada dhanka kubadda cagta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay garoonka kubadda cagta Xaaji Dahri Stadium ee magaalada Boorama. Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, beeraha, ganacsiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxay maanta ka qayb galeen tartan ciyaareedka heerka labaad ee magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey. Tartan ciyaareedkan waxaa ka qayb qaadanayay ku dhawaa 30 kooxood oo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isku duwa wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal, isagoona ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray koobkani. Dib koobkan Serie B-da ee halkan inooga socda waxa uu ahaa 30 kooxood, 30 ka kooxood oo soo maray marxalada ah 16, 8, 4 ilaa maanta finalkii. Waxay isugu soo baxay maanta finalkii labada kooxood ee PSG iyo Ahmed Gurey oo kooxda kale ah. Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo. Mas-uuliyiinta wasiiradihii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa waxayna u hambalyeeyeen labada kooxood ee finalka isugu timid. Farxad bay tahay maanta inaan ka qayb galo xafladan quruxda badan leh ee loo qabanayo finalka labada kooxood 30 kooxood ka soo baxay Serbia. Labada kooxood ama 30 oo runtii ciyaar wanaagsan soo muujiyay. Farxadda ay tahay inaan ka soo qayb galo ciyaarta semi finalka ee muddada 30 kooxood soo ciyaarayeen labadii kooxood ee ugu dambeeyay ee maanta koobka wada kala qaaday. Waxaan kaloon mahadcelinayaa maayirka magaalada maadaama uu dhiirigelin u sameeyey, martiqaadna caawa ku ballan qaaday. Waxaan leeyahay maayir aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ka filaynay dib ogaadinaya wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii ka shaqeynaya dardargelinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliland. Horumar waddan marka la eegayo waxaa laga cabir qaataa sida ay dhalinyaradiisu u horumarsan tahay, ay u dhisan tahay, ay wax u barato. Marka runtii tanna waxay qayb ka tahay dhiirigelinta dhalinyarada Jamhuuriyadda. Laakiin waxaan u go'aansanay maadaama koobka ay maanta kala qaadeen labada kooxood ciyaaraya inaan runtii nagala soo qayb galno oo goobjoog ka noqono, annagoo u aragnay in waajib nagu tahay inaan ugu dhiirigelino dhalinyarta gobol kastaba iyo degmo kastoo ay joogaanba. Wasiirkana waxaan ku boorikulle aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dardargelinta uu geliyey wasaaradda inta uu joogay. Waxaana kusoo dhaweynayaa kulley wasiirka intaas uu wasiir oo kale inaan meesha ku imanay. Waxaan waxa weyn taasina waa qiimeyn arrinta ay tahay arrin muhiim ah. Dhalinyartu waxa weeyaan lafdhabarta ummadeed. Haddii dhalinyar fiicani ay ummadu soo baxdo, horumar buu waddankaasi gaadhaya. Meyrka ku dhawaaqayna waxa weeyaan garoon badan iyo kuwo ka badan iyay magaalada u baahan tahay oo gobolku u baahan yahay, kaana ballan meesha meyrka ka qaaday. Annaguna wixii karaan kayaga waan iska rab taagaynaa haddii la yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Qaybta iyo madaxda kale ee joogta iyo baasa saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi halkan aniga maanta waxaa ka furan uun mahadnaq iyo tahniyad. Waxaan tahniyad horta u diriyaa 30 kooxood dhammaantood oo kasoo wada qayb galay wareega. Waxaan iyana aada u hambalyeynayaa labada kooxood oo maanta iskugu soo baxay halkan. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa meeyarka halkan kaga dhawaaqay inuu caawa casumi doono oo taasoo iyana dhiirigelin wanaagsan noqonaysa. Waan wariid ee gobollada kale ku soo arag, madaxda gobolka iyo degmada Bari Saab ku-xigeenkaba waa mahadsan yihiin, iyo intan ka badan imasa joogtaanada waxaan ku joognaa. Waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhiirigelinta ciyaaraha unbaan u joognaa oo la siiyay dhalinyarada first priority. Insha allah sanadka soo socdaan wuxuu noqon doonaa sanadkii sportiska iyo dhalinyarada haddii la yidhaahdo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga ee Star TV, magaalada Boorama.